madaxweyne kuxigeenka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo safar ku maqnaa dalkaasi Jabuuti ayaa ku soo laabtay magaalada Hargeysa waana ka warbixiyay safarkiisa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay ugu soo nabad celiyo dalkayga aanu nabada safarkan tagay safar wuxuu ahaa gaar ah safar shaqo mahayn hawlee gaarkan u tagay ayaa hawlee way soo dhamaaday runtii intee ka badan waxay warbaahintu wax ka weydiisay madaxweyne ku xigeenka khilaafka golaha deegaanka ee magaalada Saylac isagoo arintan ka jawaabayna wuxuu yiri horta arrimaha ee maayarada iyo dawladda hoose wasaaradda inoo qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha inoo samaysanay wasaaraddan hawsha soo qusaysaa hawlaniga soo qusaysaa maaha waxa eedona waa iska deewaa waa iska holeenin madaxayada waa iska ayaan waa iska marmariyaa laakiin hawsha soo saaradda iyadoo weydiinaysaan dhinaca kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cabdilaahi urcadde ayaa xukuumadda ugu baaqay in xorriyadooda loo soo celiyo dhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi Saylac waxaanu la soconnaa gola degaan bay leedahay ummaddaas oo fugashay waa la soo doortay wixii aynu ku heshiinay iyo wixii ummaddeenu ay ku heshiisana waxa ahaa in degaano aynu doorano inoo maamula degaanadeenna nasiir darada dhacday waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu shir bay u qabatay iyadoo bar saabkii gudoominayo wixii tallaabo ay qaadisay way qaaday waa la bedelay meyrkii hore meyr kale keeneen cid muhiim aha qofka la keenayo muhiimka waxa weeyaan si sharciya shirku ma u qabsoomay mise uma qabsoomin wasaaradda qabatay muumadda isku dilay soo sharci daray ku qabatay bal halkaa ummadda ha u cadayso wasaaradda arrimaha guduhu sababta ay marna shirarka u qabanayso marna ay ku xirxirayso waxaa lagu xigsiiyey in ilaa 10 xildhibaan oo xasaanad leh oo xariga aan iyagoo dambi faraha kula jira mooyaane cid awood u leh inay xidhaan jirin haba yaraatee ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo maxaa ku jira wasiir ha noqdo abaha ka hooseeya ama madaxweyne ku xigeen ha noqdo cid awood u leh inay xildhibaanada xidhaan oo sharciga u baneeyay ma jiro Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.